weli waxaan ku dhex jirnay, ma ka fakartay inaan faracaagaar soo gelin? Anigu waxaan u soo joogay London, nin joogay oo muddo ka shaqaysanayay inuu ilmo yaryar u dhalay Soomaaliya ka soo dhoofiyey, meelahan oo kale Ethiopia mise Kenya ahayd. Ilmihii ma badna, ma badan bay ahaayeen hooyadood. Markii fiisihii farta laga saaray, berri hadda raaci rabaan, baa oday waxaan ku soo booday. Isbitaalka la geeyay, nafta ka baxday. Markii ay arbal ku soo degeen, asaga mid godka u sii wadnay. Waarid, ilmihii meel laguma sheegay. Ilaahay waa maqan subxaana wa tacaala. Waxyaalaha saas u dhocotada badani cadaadi xisaama laha. Maalin kasta ay dhacdaan, maalin kasta.